intii u dhaxaysay sanadkii kun laba boqol iy lixdii ilaa dhimashadiisii kun laba boqollabaatan iyo toddobadii wuxuu hogaamiyihii maquulka ee jankisqan uu qabsaday dhul ku fadhiya labayo toba malyan oo mayl taasoo uusan horey u samayn hogaamiye dunidan soo maray wuxuu si naxariis daraaca u jeexay wadda dheer oo aasiya ilaa yuruba asigoona jaqay malaayiin qofood dhiigooda waxayna boqortooyadiisu gaartay bariga kuuriya ilaa galbeedka iiraan waqooyigana waxay gaartay dhulka siman ee serbiya ayadoona koonfurtana qabsatay ilaa badda shiinaha jankiskaan hadafkiisa ma uusan ahayn inuu diin faafiyo balse waxay ahayd inuu balaariyo awooddiisa iyo saqaafadda maquulka wuxuuna ahaa mid u ogol dadka inay diimahooda haystaan asaasihii imbaraadoriyadii maquulka wuxuu ku dhashay agagaarka webiga onon qiyaastii kun boqol lixdan io labadii milaadiga magiciisa rasmiga ahna waa timo jiin oo loola jeedo midkii birta ahaa jankiskaan waa magac sharafeed uu hantiyey kun boqol siddeetan io toddobadii kadib markii uu kaga dhawaaqay madal ay isugu yimaadeen qabiilkiisa inuu yahay hogaamiye taariikh yahaanadu waa ay isku khilaafeen macnaha magaca jankisqaan balse waxay intooda badan isku raaceen in loola jeedo hogaamiyihii weynaa ama boqorka boqorada markii uu yaraa waxaa ku waajibtay inuu la hardamo noloshii adkeyd ee maquulka waxaana markii uu sagaal jir ahaa sun lagu dilay aabiyiis waxayna hooyadiis ka tagtay keligiis ayadoona wadatay toddoba carruura oo la dhalatay wuxuu ku dhallinyaraystay boob dhac iyo ugaarsi si uu u helo wax uu cuno markii uu qaangaarayna qaraabadiisa ayaa afduubteen asiga iyo xaaskiisii da-da yareed wuxuuna noqday addoon in kastoo uu durba ka baxsaday addoonnimada wuxuu nolosha la hardamaba markii uu labaatan sano jir noqday jankiskaan wuxuu noqday hogaamiye weyn oo dagaalyaan ah kadib markii uu uruursaday ciidan taabacsan wuxuu bilaabay inuu taxaaluf la sameeyo hogaamiyaashii qabiilada asigoona sanadkii kun lababoqol iyolixdii ku guulaystay inuu calankiisa hoos keeno dhammaan qabiilada maquulka kuna fakiro inuu balaariyo awooddiisa jankiskaan lama hayo macluumaad badan oo ku saabsan noloshiisa xitaa sida uu u ekaa maadaama aan la keedin sawiir gacmeedyo soo dhoweynaya muuqaalkiisa balse waxaa jiraan muuqaalo ay mala awaaleen maquuliyiinta jankiskan wuxuu ahaa mid daneeya dadka maohimada ama taalantiga u saaxiibka ah xitaa haddii ay yihiin cadowgiisa waxayna taariikhdu warinaysaa asigoo ku jira dagaal ka dhanaa qabiilka taagod in ay farastiisa haleeshay falaar markii uu dagaalka dhammaadayna uu jankiskaan weydiiyey raggii lagu qabtay dagaalka ninka la helay falaarta farastiisa wuxuuna jankiskaan ku awaalmariyey ninka la helay falaarta farastiisa in uu ka mid noqdo ciidankiisa wuxuuna noqday askarigaas mid ka mid a hoggaamiyaashii ugu waaweynaa ee fagaarayaasha dagaalka gaar ahaan xilligii ai dhayartu magaalooyinka aasiya ilaa yurub dambaska ka dhigayeen wuxuu ahaa dhiig yacab aanu jixin jixin ciddii diidda inay hoos timaado seeftiisa dagaaladii argoosiga ee jankiskan uu malaayiinta qofood ku dilayna waxaa ka mid ah dagaalkii uu ku qaaday imbaraatooriyadii qawaasimiga ee islaamiga ahayd islamarkaana xukumaysay qaybo badan oo ka mid ah aasiyada dhexe ilaa galbeedka iiraan dagaalkan ayaa yimid kadib markii suldaan shaah uu dilay erga ka socotay jankiskaan uguna baaqaysay inuu isdhiibo jankiskaan wuxuu mas-uul ka ahaa dhimashada afartan milyan oo qofood oo u dhigmaystay boqolkiiba toban ii kow dadkii caalamka ku noolaa wuxuu aasaasay nidaamkii ugu horeeyay ee boosto islamarkaan caalami ah hubkiisa ugu weyn wuxuu ahaa nidaamka boosto ee degdega ah asigoona carbiyey ciidan iyo fardaqaas u ahfarin gudbinta degdega ah sidoo kale wuxuu ka dhisay goobo badan guryo oay isku bedelaan fardahayo ciidanka fariinsidayaasha ah jankisqaan ma jiro qof yaqaana habka uu u dhintay taariikhahaanada qaar ayaa sheega inuu farastiisa ka dhacay qaar kale waxay sheegaan in lugta falaar ka haleeshay qaar kalena waxay sheegaan inuu u dhintay cudurka malaariyada sidoo kale lama hubo halka lagu aasay waxaana la sheegaa markii uu geeriyooday ciidankii siday meydkiisa in ay dilayeen cid walba oo ka soo horbaxda si aan loo ogaan dhimashadiisa iyo halka lagu aasayo balse sida raajaxa ah waxaa la rumaysan yahay in uu ku aasan yahay meel ku dhow buur ku taalo mangoliya laguna magacaabo burkhaan haatan jankiskan mongoliya wuxuu ka yahay halyayii la xuso laakiin intii mongoliya ee ku hoos jirtay xukunkii sufiyeedka qarnigii labaatanaad waxaa laga mamnuucay in xitaa ay magaciisa ku dhawaaqaan balse markii ay mongoliya madax banaanideeda heshay kun sagaal boqol iyo sagaashankii waxay soo celisay xusidda iyo weynaynta jankiskhaan dhigyocabkii ugu weynaa ee dunidan soo maray